soo dhawaada soo dhawaada saaxiibayaal walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin barayaa ninka la yidhaahdo Mr. Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Mr. Farmaajo baa idin barayaa maadaama la leeyahay shacab badan oo Soomaaliyeed oo muwaadiniina hooyooyinkood baarlamaan u hadlay ay la'yihiin. Ya maanta sagaal u sheegay, maanta waxaa idin barayaa Farmaajo 4 sano wax qabadka iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu saqaba wiy allaha lama hordhaco. Ninka taan baa la siiya. Waxaan qiyaasaynaa 4 sano dhammaad ilaa bilaaw suu noo soo laaba. Waan u baryana waa maxay Farmaajo, waa maxay nabad iyo nolol. Horta Farmaajo sirta u qarsoon cid og Ilaahay abuurtay macaal kuwa la shaqeeya hawliyaha war wasaare wa ma jira. Waa u qarsoon ninka. Hadda ciidankan la geeyey mataqaanaa eetri la geeyey ya ya dee tababarka dhamaaday. Tababarka ma 4 sana, tababarka ciidanka la geeyey ma 4 sana, tababarka ciidanka la geeyey mataqaanaa eetriya ma 4 sana. Maxay u joogaa hadda kooxda xasan cali kheyre iyo asigaba waxay iibiyeen ciidamo Soomaaliya, bay ka iibiyeen khadar. Taas waa jirta ciidamo meelaha miyaa 2,000 ma aqaan kuwaas dhaqaal iska qaata aldayaal ma geli. Hadda waa gelaya haddii loo baahdo. Wadanku ciidan u baahan baa ciidan la geeyay wadan kale oo khadar taajiriina oo la gata. Taas waa jirta. Taas waa jirta. Tan hadda shacabkan ilmaha eelatari la geeyey yaa og dee tababar waa turku waa ladhaha tababar baa loo diraa waa soo laabtaan waa mataqaana waa waan soo laabtaan waana socdaan waana la geeyey kuwan oo eelatari jooga sababta meesha ku haysa oo tababar usoo xirmayn oo kuwa kale loo geysiyo turkiya lasoo celinayn maayd baasuudeesaabdoomaleema waxaa lagu barayaa waxqabadka inaa Farmaajo oo beenlo inuu hadla ma jaaro waa na hadla bara hadla ma jaaro inuu hadlo qaabaa ka fakaray waxa laga hayaa asi dhanba nin dowlad oo dhibti Soomaaliyeed waxa laga hayaa hawshan waxaa hayaa na kala hayaa ninkan waxa u qarsoon waxa laga hayaa su-aalaha dowladdiisan waxa laga hayaa iyo hadaladiis waxa laga hayaa oo waxa dhaxalgalaba ya siyaasi dacareys waxa magaysa ee suucada wadanka waa inaa la soo celiya hey kee ku dhigay Dubai ee tarii Ethiopia waa array ma hayo duwiin Ethiopia ma hayo duwiin ee tarii Ethiopia kee Dubai ha tigre ee tarian Ethiopia ya waxa la galay maad oo kii la galay waayo humanza hadda la dalalka caawu Soomaali la ila soo jireenka kii ahtaa maay ama dadka dariska waa tuur ama wadara ama afrikaanimo afrika yunay sida boo maali oo kale naas soo caawu meelaha intaa maato afrika yunay waay Ethiopia ayaa tarii kiis u haabso. Dubai faa'iido aan ku qabin ba Dubai waxaan ku qabnaa faa'iido aan ku qabnay. Aan ku qabin abbi wala masaayi jumala. Ma waxa ma yeesh. Ka atareeka oo dorka. Waxaan ku qabin ma ku qabnaa Dubai. Wa ma sa ka bilaawray hawaal ka bilaawray. Ee garaas lama caas. Ya. Soomaali lama caas. Soomaali meebo marla. Meeshii garaas u furtay. Hawaa u furtay. Waa ayeg. Ya. Ayaga leh qabiil u taga. Ayaga leh qabiil u kala heshada. Soomaali leh ka qabiil ka barta. Caabta ayaa hor lundu daarad iyo saaq iyo hawaa ku tiraa.
ee Dubai. Haddii la yidhaahdo wallaahi ganacsiga Soomaaliya meesha ugu xirnaa intu marka afiid lama jisaaradi marka dadku soo raacay kusoo badbaadiyey inta laga soo dhaqameysay kusoo ceeshtay laguma jisaaro waa ka sacaala oo tubdahay wey quraacsan ka sacaala duwa lagu caasa waa meesha xawilaadii degiin waa meesha ganacsada kusoo abaabulin waa meesha ganacsi noo furtay waa la qeyr kara laakiin tun baa noo furtay adigii aad waxaa ka timaada Maraykane adigii aad waxaa ka timaada Maraykane waxaa wadaa saaxiib farmaajo loo fahsan المهم أثر الجيلة صابت أثر الجواع إيه لا بس إذا كان الواد الجواع أثره معاد وش ودني طابرك ما حلم معي طابرك وعاصم الله وصل أنا تركي على الجواع سهل بلاد على الجواع لا بلاد الجواع أنا تركي على الجواع وصل عاصم نيك أو مصور ربع أو مصور ربع سلوق يعني فيه aw soo roobo ah ninkii isku dhiibay oo arsa goolaha noqday oo arsa goolaha oo la dayalamay ya oo isoo dhiibay wuri allah waafi si isku dhiibada arsaabka dawladda soo si uu aanay dawladda haday fi arkeen mid qara aw soo roobo dad arsa loo galay si dawladda u beeri kara si dawladda u shii kara arsa mishay ka taa dhiibida ma waxa halka ya waqaad ka ciidamada eeatari la geeyay waxaas tii galmudu weeraray isagoo waa jameeca xasan shiiq iyo shaaf shariif iyo waxay isku maslaxayeen daawad iyo hawiye isku maslaxayeen cabdulaahi iyo qabiil iyo daarad iyo hawiye isku hor yimid iyo tagare iyo amni soo isku hor timid waa cabdulaahi waxay laakiin waa xasan shiiq iyo shaaf shariif waxay waa daawad iyo hawiye isku maslaxayeen waxay yimid nin maamulada jira hor u jiray سكور كان ديال الحمري دي قضاتين وقام فوق الربع وقال مدو وهير شبعين صدح لو ذي كلا واسك علي لو ذي كلا لك وهذين يكون مجارتين نكا ما فهمي وعا فهمي الهوية إلا دا فهم نكا نكا روزارة هوية وضعضوة ويسمانة ودن أسيكتي ودن مريحانة أسيكتي مو هستا هوية اللبان كهذا اللبانو موشي كه مارت هلا ما قطع اللبانو إذا ما موشي كه مارت مارت محكمة الصورة وشعب يودع وكران المية كم قرن عينه وعينه ومحكمة قرن قاعدة كتو محكمة الصورة مثلا عينك عينك قاعدة كتو ما مر مجد مجد وحلو مقعوبين ciidamada soo tababaray inta turku uu ku hanti beeray wuxuu adeegsaday xamar galmudug hiir shabeelle yakan koonfur galbeed al-shabaab soo taaba ciidamada tababar soo qaatay inta bada xamar buuxaa meel socdaan xamar tii amni ba ya qabaatay wadanka lacan waa saaran ninka muxuu keenay adduun muxuu furay مرايك وحون صار عنا قواتين اللي عدو أو العات الغاون صار ياك وحون عنا قواتين الغال ياك وحون صومالي ما صارنا أو عنا قواتين هم صارنا عنا قواتين الغال ما صارنا هذا عنا قواتين الغال ما صار ياك واسيا هديش نيكا صاحب يالو فرماجل اللي ذا هذا وهو قال ذي هم فوق البيت وهو قال ذي هيرشا بيلي وهو قال ذي قلمودو يا wuxuu qalday aw musuun roobo wuxuu iibiyeen ciidamay ka iibiyeen qalar hadda ciidamaa kaleo ilaa hadda joo eetaray joogana waa ballacyahay da tababar cawa soo laabtaane dadka soo laabanay maad deyaal bagiil cidaal tagay maa la keen ciidama tabar waa qaateen maa la keen wadi wa usoo celin saaxiib yaal walaalayaal afartii sane wadaniga dhabta
aan taageeraynay ciidamada tusiyey oo labisan ciidamada waxaa usoo labisay turki adiga ma ciidamada sharafta waxaa u yaalay usoo labisay waa turki waa cadaysaday qabiil u cadaysaday dad ku laayay waa adig ee turki ciidamo waa sharreen ilmi waa tababareen calan kusoo saareen ilmida amarkay qaateen waxaan u cadaysatay galmudug hiirshabeelle koonfur galbeed waxaa kuu fashiliyey daaqad hawiya lama mataqaana u saxranta maaqa u saxranta yaa kuun camlay lahayeen yaa waxaa kuu fashiliyey waa aada madoobay idan waa ima daaro makuu ii waxaad ilkaabay soo suku xaribas taqaani saaxiibayaal no more farmaajo for years iyo wadanimadiis yaa ku sheegay ilmaha eritreyaanka ciidamada eritreyaanka yaa meel ku sheegay waxaa yihi tababar bay jiraan ma dhiman dayaal ma gelin maa la keeno tababar mala maadmaya meeshaa socda tababar socdaa mala maadmaya ya ciidamo hore khadar buu ku yimi asiga cali kheyr ya koonfur galbeed madaxa ku dhistay dar aw musuur robo oo al-shabaab soo islaami lahaa ama soo dowlad soo laaba lahaa xabsi u dhigto al-shabaab inay leeshii lahaa ama dowladda leeshii lahaa xabsi u dhigto waxaa ka mid ah aw musuur robo dowladda leeshii asaa soo horjeestay yaa xabsi alex ilaa dowlad lagama hayo meel uu joogo meel cirib meel uu joogo lama yaqaan maksaaxib yaa walaalayaa dhiig wuxuu ku daadiyey galmud oo dhiig udaaday dhiig u daadiyey hiirshabeel sidoo kale xarab cad buu geysaday madaxweyne hiirshabeel oo ku diray koonfur galbeed dhiig ugu daaday nin baa la geystay wareer nabad iyo nolol inay meel ka sameeyaan nolol aan ka jirin waa niman sheega inta video ciidamada uu turku keenay oo soo tababaray video la wareegay laakin waxaa qabaya qabtay ma jirto inta ciidamada oo turk soo tababaran soo qurxiy isugu soo labisana ya wuxuu laaday koonfur galbeed hiirshabeelle iyo galmud iyo jubbala asoo axmed u dal leh buu key ku marsoona key waada key ethiopiana waa sayb ciidamo shiya naga baxa maogosh moqashad farmaajo ciidamo sheer oo baxa matala ma lehe laakiin abbi iyo aatharia kanaan keenaya ciidamaan iibinaya waxbaan kala gadaya waa aamusanahay waxaa liga haaya annamba ya hal eeray ya oo taariikh galay oo ah siyaasiyiinta caraysa wax laga maha wax oo noo sheegay waddanka meel u socdo dadka ciidankooda meel u socdo meel u jihaysan yahay qorshuhu leeyahay balaankuu leeyah yaha maysa lamaha dubada joogo isaaq oo wasiirka warfaafinta oo nin isaaq soo qabo soo barwaaqaysta gudiitay baa meesha been la tahay yaa ii sheegi kara soomaali madaxweyne farmaajo afar sano wuxuu qabtay nabad iyo nolol waxay qabatay awant ama si xasan sheekh isha shariif ama eedeey ama ha eedeyn waxay niman daaro iyo hawl isku wada kii caraysan iyo kii caraysnayn isku maslaxaya cabdullahi yuusuf kii labaad cabdullahi yuusuf noqda waa ninka waa cabdullahi yuusuf labaad haddayna qaban kuwii ciidamadii ka goostay dowladda oo soo gala xamar haddayna qaban ninkan wuxuu noqonaya cabdullahi yuusuf kale inuu xabaad ku tagay noqonaya saaxiibayaal waan salaamayaa.
maadaama aan soo gabagabeeyey farmaajo nabadii nolol afartu sare waxay qabteen cuno qabateynta dhaqaale weligeed nalama saaran. Waxaana saarnayd cuno qabateyn. Hadda waxaana saaran farmaajo uu kalifay cuno qabateyn. Muxuu kalifay? Dhaqaale dowladeed. Yaa ka xun? Turkiga ka dabaalo waa dhaqaale. Markay dhaqaale aduunka laga xiray. تروح كده بقى لو انا كده بقى صدق وانا سلام يا شعب بيال راك ايه شيء افضل تروح وقبت المهم تابرك لوجي يا ديدا يا لمين تابرك لوجي تابرك اسعون يا افضل تصرف معويا مش ودي شيء اللي ما يقدر لك ايه او العتقات قاعد في الكوره وعارف شو غايز تياشها والله باين شفت لوجي انا والعك ما شغال ودك عينك صومالي ودك صومالي ودك عوبا waa khiyaano qaran, waa khiyaano shacab, waa khiyaano ciidan, waa khiyaano gobol. Waan salaamay, baba.